بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونبدأ وضي الملك ستو جوكتان كسو دوادا وركيها بنيمة تلفيشن كعالمي قبطة عس 24 تيفي ورك واحد من كيمان يا حرون تلحى تلفيشن كو كل يهي مغالدة هرقيسة عنيقو عبد السامد علي أحمد يايدين ورمية قد بضى الضاوة الوركي قد كومغي دونتان وحا كمدا مدحونا سومالي لان مسبيح عبدية قدومياش حسبية معارضك اي وداني يوعود اياشيق ايناني فلين talaabadii golaha wakiilada Soomaaliland saaka ay ku diideen xubnaha komishanka qaranka uga mid noqon doona xisbiyada mucaaradka waxaana sidoo kale si wada jir ah uga hadlay faafida xanuunka coronavirus iyo sidoo kale arrimo kale golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku gacan saaray inay ansixiyaan laba xubnood oo uga mid noqon lahaa xisbiyada mucaaradka gudida komishanka qaranka waxay sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland siyaabo kala duwan uga hadleen sababta ay u diideen ansixinta mas'uuliyiintaasi arday reer Soomaaliland oo wax ka baran jiray dalka Itoobiya ayaa dib loo soo celiyay cabsi laga qabo xarunka coronavirus awgii oo laga helay dalka Itoobiya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta ardaydaasi ku qaabilay degmo xuduudeeda Togwa Jaalo ka tirsan gobolka Gabiile gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha oo halkii uu ka soo bilaabay xanuunka coronavirus oo muddo 2 bilood xaalad bandow ay ku jiray ayaa maanta dib loo fasaxay shaqaalaha rayidka ee gobolkaasi iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan qodobada si kuwa kale oo faahfaahsan ayaa daawad iyo maqli doontaan inta socota xilli tabinta wareedda telefishinka caalamiga badacas 140 TV markale habeen wanaagsan.